iyo tala waan waahu soo wayna baahiya tala oo xira xir baayaba loo baahin maanta horta reerkiina waan tashada waan gartay ha tashade een waxa haytay xoolaheena qasna wixii aynu balaar iyo bina aynu baheen bina aynu lahayn debbo sunba iska qaato kaliya isku gaane oo sunba iska qaato kaliya isku baaga waruusa war ma garata ooriyihii si iyo dumarkiisiina tii cadaalad darada way gaadhay waan gartay yagii buu kala yahay waan gartay dhibaatadu halkaasay ka taagantahay maanta halka waa ku yar baacinayaay waxa weeye horta wixii aynu dhul bannaan iyo berkeedo iyo daala lahayn waa kii baa ku casiyey ku casiyey marka waxa weeye dee waynu u tagaynaa waxaanu leenahay waa u baahinaynaayo warniyo dadka xoolahan haysay xoolahan bahda u lahayn maanta in loo baaciyo ayaabay rabtaaba taladu waa sidaas in loo baaciyo inoo geeniyo inoo geeniyo inoo geeniyo inoo السلام عليكم عليكم السلام ور يا بوس بوس وي ور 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 ولا وعي يكوني ما تكوني اي هذا ما قرات وايت ما دي وانا كوني اي يا ترى انو لا سكنا يا تصالح وعينك هو باعينا ها ترى انو كو باعينا ترى انو لا سكنا ترى لو لا هي ها وي ترى انو لا سكنا واخا وي ها قرت خولهي نبل بدنا ها وخي اينو بلود iyo bira aynu lahayn isku beegay keligiiba isku beegay haa war hadda ma garatay cadaalad darradii annagoo walaalada aad nagu sameysay ayaad maanta reerkaaga ka dhex wadaa saddexdaadii xaasbad midna qadarisa midna wax siinaysa war hadda ma garatay taayadiiba tamaanaan gubani taadaasaana dhibtay taadaa war yahay waan ku baacinayaa kana waan u baacinayaa war xoolo heeb baxeed haddaad boob ku casaysay oo aad balayn aad u samaysay maxaad maanta annaga noo haysaa nagamada reerahaago reerahaagaadaale annaga maxaad noo haysaa baaciyow dhegayso baaciyow ha i dhegayso haye horaa iiga tagteena ma haddaad aragtay ninkayga hameeyaye halkuu saaka fadhiistay bacadkii ku haye hidin waayey tallaabo inuu gaadho halkaa ma haddaad aragteen waxaan ku riniyow haye briyaha ara balmaray bartan aan ka helay waan ka bartan ayaan ka helay lambarraan isku beegay barteedaan dhigaya boqorkii abuurtiyo allah baaqiye mooye uma baahni cidna soo hadii garan maysid orde ka bulaha wadada raa waan dhawaa ku baacinaya dhagaysho waan ku baacinaya dhagaysho boqorkii miyaa lihi mooye ninkan cid uma baahne waan jiistay waan jiistay waxaad leeyahay boqorkii abuurtiyo wartaadu waa leeyahay socod adigu adigu annaga mana la socotay hadaan kula socday waxaan kugu yeelay meel ciraahay meel nin weynoo talinaya ahay meena wax kuuda socday hadaan kula socday waa sheey waan u baaciyadna waa ku baacinay yasaad ugu baacisa xaqa baacid ariga ilaahay waxaan ku leeyahay arbinna ku leeyahay lambar boo lambar baan ku baaga ee amba lambar aan ku baagno ee amba barinkiisa ka bax aan ku waramo hadaba lambar kuu beegina waxa yagii buu isku beegay tala looga baahiyay maanta tan eeg lambar isku beegay ma jiro tii aynu lahayn iyo taad iyo taydii buu isku beegay saw kaliyi siga isku xixiyay isagoo kale lambar ku beegay waa taas socon mas ha ka yaa waa ku beego barteedaan dhigaya lambarka ku beego ku sheegaya wixii ni xaqayni warniyo ka bulle waa xaqayni isku warniyo warna mari ka bulle niyo lambarkaaga lambarka ku beego war ku beegina ka bulle waa ku kala hadh maayo niyo iska yaraysa lugu kala hadh maayo warna kan way noo baaciyo waa kan noo baaciyo warna u baacayna mari bulikaaga iba garan mayne waa nagu wareegaya anuu sida shimbir malakta siyaasiyuun baa nagu wareegaya wax alla wax nagu salbay war maxaan noo yaa maxay naga heleen tolow ma batrool baa nagu jira ma batrool yaa nagu jira tolow yaa ma batrool baa tolow nagu jira anaga waxaan iga heleen igaga wareegaya anee maatadayda iyo aniga iyo arrimahayga ku salbay heedhe
garan maaye waxaan igu wareejiyay nimanka kan waxaan igu wareejiyay nimanka waxaan ka baqayay inay dhig karba qaado gibigay guba bismillaah war waxaan adag xirin markaad aragto waxaan leeyahay wax la yaab leh yaa waxaan igu wareejiyay shuf xala waahid mala haantii ka cabaanba yaa nimankani haanta allah yaa البنت في الدستور اخبار البسوق والله بالله تناش بريها وحبا كوسيا قرن ماي سو هذه قرن ماي قرن شغل مركا ايا استك استك شوف شوف بسم الله الرحمن الرحيم ها بل شيداك اسك نارو فريسو ها شداك انا شداك ونو غير هو اي بل فريسو ينا شيداك اسك نارو من نار اذا هو نار يا ما نك تقول نار يا هاي قلنا بيلان بل فريسو هو يرو دك شي شيطان كسنا شيطان شيطان نو حش فريستا شيطان نو دي ابليس بي وحبا ابليس يا شيطان ما تري هاي نوريرين اين ادم هاد بل قول رو دك فريسو سال بسرا برتيدا حالاد ما جوقتان كو يمكن بسرا كو بودي سبلا يا كو امي سال فريسايا ايا ها باسو باسو ها باسو انا دا كو برتو سنه كبل باد بركا وين لو كعداه بحدا وا كتقته حبيل كما قويه بيها طبق السارنة دي حاج شوك شدا بيلك نصيب بيلان اي بيلان وحون باكو قوامي بريحة ور محيسي سرير تادا بلادان باد بركبو يدول سارن بستوين نويتا نمان كيلا برتي بريس كودو شبنا بريحة تكدي بيب سليد مكين بدي كالا وحير كينا مركب بيع الله يابي تسكب يكو خوايا بوساسان تغيا بخار كيلا دقا يكريدا بغولا عشور تيبا لغا بايداي بدي كالا حاسا وحير كينا dadka beenta ku xaweeya naacadaaba biil kale bismillaah soo xago hee debil aney iska barakeeyso in aad bilaay ma jirtee dee waxaaga ku yaro dhaltay haa shugo tale wixii bismillaah soo warbaso basra ku hesho lug baruur leey jirle barqadi karso marka aad yar barjeeso inta beer ku saarto adigoo ku baraala haa inta beer ku saarto biilka ka qorato ka diib barigi looga ila sabab ayaa tirbiif sariidmiye waxa shaqada laga daa biilka nasi waxa ka socon ma ahay bilani haa bilan haa bilaya ku wada haye labadiina bahood biilku way sulay haye لبدينا بهود بيل سدحدينا بهود بيل كويس ليك وحن بوقه كل بعد ملا بافينيسا بلايا كودا بسم الله سو حاجه عذاب بيل كهله هاده ورقو يرو دلتي ناقو يرو دلتي اسك بسم الله سو حاجه ما يا ما بسم الله سو بيل كي مره من حق وحو ما يرحم بسم الله سو بسم الله ما ما يا ما يا ما بيل كي سداد غربا كاليتا sidii lagu arag waxa hareeba xalad ma joogo everyday maalin dheelay ma qaadata 10 dollar sidaa bas ku heshaba xalada ma fiicna waxa ku haajin bilka masii war yar ahayn ya musina war ku war yar ahayn war ku war shar iyo khayr war sidaan u yalla hadaba si allah wallahi hadaan bilka kelma kuure madax xasan ku balaarin haya ay way yahay wakiil ya bilka iyo waxa doonay soo kaaba dul tag maayee haade iga daa burkana dir waxayso orodo qunyaro la tagurigaaga qunyaro war guri yahay waxa la qabanay sidii bilka la kaalay baan ku bilka naar hal yahay oo haddii caa bilka kana waydin bas qaraa ku maqan bilka wax walba wakiil ya hal yahay orodo qunyaro la tagurigaaga tag war balba bad baan isku galay war maxaa naga haysta war sawti la haa saddex dumar iyo barako war yar ahayn war war balba dad isku galay tay iya caayilkii badna badu galiyay ya ya buurtan aan saaray ya kulba mid bay suukay soo xojeynaysa oo buriyeysa yaa yaa naga damin toos loo alihaa leey ya war talo hadaan u ma husla ala sidina maxamed war heden yaa isku kuyna assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullah boosa wa nabadeem haad sheegti boo war yaa ee war ilaay ma jeey khayre oo war aad yaa baad ma sante war yaa ma ku yimaad aan dumarkii haa way imada saddex diiba saddex yimid haa saddex yimid soo kuma yimaada haa waxaad yeelaysa haa war balootay nafariis haa haye warade haa waad maad santahay way saddex dumar baan ku kala sheegay haye haa toban baad tiisaad way budeeyaa haa toban baad diyaarad siinaysa way hadda waa toban dollar toban dollar labaatan ka dollar baad tobanna budeeyo siinaysa tobanna bilan baad siinaysa waa gar gabadha la yiraahdo basra basra waa boqorad hawe way waa he boqorad hawe boqorad hawe way waxay baahidaydu ahayd iyadaaba bogsiisa way soo aad garanaysaa waa gar wax kastaa uga baahdo
iyadaa ba bogsiisa waan gartay waa boqorad haween weey waay ilaah uun baa bixiyay taas oo kale waay iyada waxaad siinaysaa iyada waa basraada iyada waxaad siinaysaa $300 $300 iyad siinaysaa bilana $10 baad siinaysaa budeeyana $10 baad siinaysaa kala ilaali sidaasaad ku bixinaysaa lacagta Soomaalidu waxbay siidaysa haay way baahaygi way sida aan ku idu waxba kama bedeli kartid caynkaas aad ku wadeysa bilan waa 10keeda budeeyo waa 10keeda basra waa $300 sidaas aad ku wadeysa iyaga buuqooda ha dhageysanin ahlan wa sahlan 10kana leedi hoo bilanay hoo basray oo in budeeyay sidaa adeer waxba ka bedel way salaam alaykum salaam alaykum way waxaad oo salaam way waan gar kabihi bay naga kulmay war waxaan iska diinay kuma ram ya war sawti lahaa ya tagna sawti lahaa war naga kaxay saddex lahaan يا لله الرحمن بل عبد الفتاح ويا بريها لي قصر دين قصر دين بريها لي هذا غلط قصر ويا بريها السلام عليكم عليكم السلام السلام عليكم ma shaadeeyay anigu macnahiisa fahmi waayay haye odaygii bariyaha ba toban buu ila waligaa iyo nala daba socday haye gabadhii kala toban buu siiyaa haye gabadha uu qabay ee guriga fiidada gashana $300 ayuu siiyaa $300 haye kowde haye tumaash markaa anaga waxa faraguudkood ku doona siiyo toban buu la siin jiray waligaa yaba haye kowde gabadha kale bilana toban buu siiyayna way la mid waan gartay kowdi gabadha gulka fiidada gashay $300 ayuu siiyay $300 $300 buu siiyay haye waxa fahmay dadka kala dhasho walaaladii ah bataliya horta waa si wanaagsan haye wixii cadaalad raalay in la iska qabtaa meesha way ku jirtaa in yar aan ku baaciyo waxa weeye weyn wax ka qabanna dabcan ha waligaa maanta taa sax ku ah way adaba mid baan ku sheegaya dumeeshi horta dee weligii ninkani nin bareersan oo cadaalad darada u bartay ayuu ahaa weligiiba saas u toban ka hadda ma garatay intaanu adigaba ku fiirsan annagoo yar yar baan ku yar yar waakiin nagu weynaa hadda ma garatay wax allaale waxaan u baahan helay xoolo keligiiba ayaa qaatay keligiiba wadduu naga mariyay deberiga yaraantu nagu eegtay laakiin maanta waan kaleena hadda ma garatay waa ku yar baacinaya horta dawo naga fiicna waan gartay lambarba lambar buu ku beega araxmad buu beegna wixii nib isku beega day haddii isku beega waxa weeye waa ka hantiila ahe wuxuun baynu leenahay un dadkaagan dadkiisan ee ha kala baacinaysu baaci dadka horta waa sidaas maanta horta hadday hadda dibashada ku haysteen ninkaasi maalintii aanu iskuursanay ee aanu meesha yimi ku ka shilin eeshaha lagu cabo mu haysan maantana waa adigaa arkay kuu haysto kowdi haddana taasu toban kun toban naga bado sax toban buu naga bado taana saddex ka bado ya taana saddex boqol uu siiyo shalay shalay bay tii waan gartay kowdi anigoo dawadkaa waaweyn iyo nimada waaweyn u hayo oo dee maalintu
guriga yimina aalo kunka shirina shaah lagu cabaan u haysan haysan maantana aad aragteen de wuxuu haysto de markaa macdaalad ba may horta cadaalad ma aha cadaalad darhadana waa batayn diideyno ani horta magacayga wad maqashay bugsiye la yiraahdo haye baaciyana waa kan haye baaciyo horta taro inaga inay joogtaa war waxaan kuulay ninkan horta dhowr jeer baan kaala hadlay arigiisa maantana waxaan kuulay baahidiisan baleeg بس كان بيكو جبتها صمع ها مد برواقة نحتيبتها ايه سنبلاد مد برواقة نحتيبتها هاي ايه ميدان بيل كباها ينو بدانتي سلوهي دي ايه تن ايه تن بورك نحتيبت ايه اوبت كيضو بصاصي هلا يا بوكو باعنا ايه واتا بورك نحتيبت واحن كوري ايه تد شغالك دبك كتبت طبعا ما بقى هاسو سلا وهو باعين هنا نكا وبا والدولي وانا حقا نتصينا وانا روعا انك هاو سي اوه بس كاسلا بيها بعدي هاي باع اوه روكا سام لو بيسو دي اوه قول ضرورة قول ضرورة اوه بما سقع حديجة بيبتر نو جاي واروا بالله نبوح واروا الله باعين واروا انك عمي عقبات نسوق قارسة دي نسوق قارسة دي نسوق قارسة دي بلسي وقو تالي هاي شدد جاوية ادنا حوصة هنگا كاي ساو هاي ساو الموين هاي هاي بان دالت بان هاي هدانو باعية قبرنا دي هاي بان دالت بحيدو هاي بيكو سوق شمع الحولة هني يدو وحبي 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 يا بخو اذغفلتي وسبلوه اسلوه اه وهمتي ايوه انا قالو السلام عليكم السلام عليكم السلام والله بيراني ورتاد بالله وعيه ما انت واسم حاجه رواد ما انت حنون لي حاجتي وانا قلت لي لعقتي بنو يريو كيف تسقو بوصن وعقوان تسقو ما لعقني قبل هي هو انا قعيات الحيله يا اخي بسم الله يا وي باعي ما انت وراك هو رمى يمكن كتير كلام مصامر ها واحد يروش يكتب سمان مغرب مغرب كتير لبعضنا واطع هاي هذا مد بقول شيء هاي إن حياة توي لأن كان بهي سي والله أكثر وارا هذا ما قال وارا هو مد برواقة نحتيبته ها مد أبيل كباه ينو بدانتي سووي دي بدانتي سووي يا تاد بسكة تيبته عروت هذي ربع ساستي بساستي هاي وارا هذا ما يقرأته يا تبر وغش يا ري وارا قال طيب إنه كتر نووي هو بعين وارا فولي وكبل لاري مركي هالكي هراء إما كده والله بره أربعة هنا يا وشوف يوم الرقان ده وحباه نو ذركته العروت هاي والإب وين كمان هو بعين وأنا أقول لك أنا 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 حقيقة.